بيقولوا لي ولا لا طيب لمري قاعد اللعب ولا طيب هو عاد تكتيري شغالة طيب في غير ما رحيت ما تروح عليكم كتير عشان تطلع عقا اوكي الله يسوق هو هان أكيد ما تعرف الأوراق بعد اللي مش كقول يا حشيش كي إسكرابك ورغد ما نمشي خالي سواء يعني صدق داس ولا عقوق شو تقول فركا وأنا اللي جزوري شيء سيد بدو تعال ميديا لقو دوبي صدق دوات هاس ور صدق دقيقة أنا بارني وحقوق شوي وراقه بيد ذهب شيء لا يتكلوا ولقو بهي قارن لعجيز وصرف لي عشا لقو هم وقصنا إنه صدق ده لاني صرف لي ولا تقول سجري بكا وراقي بتكمل ده أيام تلفون كيكو قرائن بكا ayaan qaadanay telefoonka oo guraanay in akiina aan la soo hadlay ilaa aan alaabta su'aalo badan baan ka weydiinay kan su'aalii lacagtii exactly muu sheegay oo sheegay 400 gina gina tahay laakiin sabab kadib wuxuu xaqiiqay in warqada ay ugu jirtay dahab shiil oo 400 doolar lagu soo diray iyo warqada telefoonkiisa oo dhameystiray baa lacagtii saga yeeshay waxa doonayna ku wareejinno ugu yaraa walaal taa lamri taa la boqol la taa oo aad tagtay shaqala bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin marka hore waxaan maada koobad ilaahay baas kale hadda labaad waxaan maad celin la shaqalaha dawladda hoose oo iyagoo anaga aan ogeyn hantideedi luntay intay noo soo heleen waliba telefoon noo soo diray oo halkii ay joogan aan ugu nimid kadibna baaritaan ugu sameeyay markii aan waxa iga cadeysanay si wanaagsan oo xilkasnimo leh noogu wareejiyay aad bay mahadsan yihiin oo mahad celin leh dhamaantood aniga telefoonkayga ku qornaa waa ila soo hadlay markii dambe waraaqihii ku jiray ayaan sheegay sida ayaa laygu siiyay waraaqaha kuwaas la wareejiyay waraaqaha kuwaas la wareejiyay